حكومة سومالي لان هي وحي سرسمية شاعوغا قادئين قود هامبا قوبل لدي الدقموين كدالك لقوه قدونا صلاة ربطونا وزيرك وزارة الدين تيوقافت سومالي لان شيق عبد الرساق الباني او هالكني اوه وزارة الدين تيوقافت سومالي لان كلها اللي ورباهينتا وحاو شاقي ان قود هامبا سومالي لان لقوه قدونا مالي نمضى حد يفود نقو صحي سلاة ربطونا وحانو بلشد قو باقي ان اسكو صوب حانو وغان صلاة اسي مالي تبشو تهي سغالي طوانكا ديسمبر oo ah maal xad ah oo saddex cisho ay naga xigto in aynu ka tukan doono salaadii roobdoonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland abaaraha iyo biyo la'aanta ina soo food saaray darteed ee weliba gobollada qaar si aada ugu habsaday ilaahayna aynu baryayna subxaanahu watacaala inuu faraj degdega oo caajira ilaahay ina la soo gaadho oo ilaahay raxmaadka inoo shubo marka waxaanu faraynaa dhammaan dadweynaha jamhuuriyadda reer Soomaaliland iyo muslimiinta kaleba in ay isu diyaariyaan salaadii roobdoonta oo ay tukadaan sideed iyo barka subaxnimo maalinta axadda bishuna ay tahay 19 ka horna waxaan faraynaa dadku inay toobad keenaan ilaahay subxaana wa tacaala toobad loo celiyo oo mucaasada laga toobad keeno oo madaalimta iyo dulmiga dadku ay kala galeen ay ka dhex baxaan oo wixii dulmiga la celiyo ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqaw lafataxnaa calayhim بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون هذه الدكة مقالون كدقاء أي إيمان يتقوى يا الله كعبس الله إيمان الله عين بركات السمادة يا أرلضة أي أن أفر لهاين السمادة إلهي الرب كي أفر لها نول كان إلهي نبات كي وصوص عري لها سبحانه وتعالى مركا واحد نقول واجب إن أينو استغفار لن ما أدنو iyo toobad iyo inaynu dulmiga iska celinno iyo inaynu zakada iska bixinno waayo zakada oo la bixin waaya waxay keentaa ay sabab u noqotaa in roobkii ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga joojiyo marka xaaladda noocaasa ee xaalad abaareed ama xaalad biyo la-aan iyo gaadhgaadhi saar la galo waxaa sunno mu'akkada ah in salaada roobdoonta la tukado waa xamsad alxaye maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaani star gudaha magaalada Hargeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtaa shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus Google App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dago isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email-kaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ee Dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield inka badan 162 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internet-kaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.